tartanno isku jiray tartan aqoon isweydaarsiya iyo waliba sida oo kale tartanka kubada cagta ayaa loo qabtay ardayda wax ka barata dugsiyada Today Primary and Secondary Schools ee ku yaala magaalada Hargeysa hadaba munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin tira badan inta kadib waxa maanta si rasmi ah noogu soo dhamaaday tartan aqooneed muddo ino soo socday oo ay ku tartameen dhammaan fasalladu ka kooban yahay iskuulkan Today Primary 1 tartankaas oo ay ka qayb galeen fasalada labaad ilaa sideedaad barnaamijkan aqoon kaab ee maanta ka soo gabagabeeyay Primary 1 waxa uu ka socdaa dhammaan dugsiyada Today School is Odan haday noqoto Primary 1 oo ah xafladiisi isaga maanta inuu joogno Primary 2 isagana uu si habsami leh uga socdo labada secondary ee boys iyo girls ka oo isagana insha Allah ta'ala uu imika bilow yahay een horta run ahaantii labaduba waxay ahaayeen laba tartan oo dadaalkooga iyo waqtigooga la geliyay isla markaana ay ka soo baxeen midho qurux badan waxa uu ahaa tartan u dhacay hab sinaan iyo cadaalad ah hab farsamo iyo farshaxanimo ay ku dheehan tahay xoogaa qodobo ay ku kala duwanaayeen labada tartan oo tartanka dugsiga hoose oo markaa anagu aan qaban qaabinaynay macallimiinta gabdha ahaan uu kaga duwanaa tartanka kale taasoo ahayd halka fasallada dugsiga dhexe tartanka fasal walbaba uu lahaa hal jaanis oo keliyata annaga fasal walba wuxuu lahaa in ka badan hal jaanis ugu horreyn haddii aan ku bilaabo tartankani waxa uu soo socday muddo bil ah bishan imika gabagabowday ee February ayuu bilaabmay saddexdeedii ayaa la qaybiyey ardayda waxaan u soo gabagabaysmay 7-kii bishan aynu ka soo gudubnay ee February bisha marka la rabo in kor loo soo qaado waxaa lagaga soo bilaabaa waxbarashada iyo wacyigelinta iyo aqoonta da'yarta oo soo kacaysa marka halkan waxaynu maanta maqraati ka nahay inaad qaran dhisaysaan dugsigeenii waxaan maanta goob joog u ahay oo aan maqraati ka ahay inaad generation cusub inaad qaran dhisaysaan inaad dad dhallinyaro ah oo ubaxan u soo kacaya oo mas-uuliyiin noqon doona inaad dhisaysaan maanta waxaan idinkala soo qaybgalay xaflad aad iyo aad u qiimo badan xafladdaasoo ah maadaama aad ku jirtaan teermkii labaad ee waxbarashada in badan aan kala socday miidiyaha tartankii ida dhex maray intaasi kadibna waxaa galabnimadii la ciyaaray tartankii kubadda cagta kaasi oo ay halkaasi ku kala guuleysteen kolay muddu tartanku inoo soo socday maanta waa soo xidhitaankii weeye qolada guuleysatay waxaan leeyahay hambalyo aqliga jidhka wanaagsan ee caafimaadka qaba ee saliimka ah ayaa waxaa ku jira maskax saliima maadaama ardayda la kobcinayo da'yartuna ay waxbarashada aqliga ay ka qaadato iyo garaadka waxaa muhiima in jidhkoogana la kobciyo cabdiraan brown MMTV hargeysa